im warbixin yar oo aan ku qoray barteeda Facebook ayaa waxaa ka jawaabtay ilaa 10,000 oo qof baa ka jawaabtay dadkaasi hadba meel bay ula boodayaan qaar baa waxay yiraahdeen ilka casad garbaashiisa iyo nimca joker qaar kalena danta guud ay ka raaceen oo hadalka nuxurkiisa ayay bogaadiyeen marka dadna waxay yiraahdeen daahirow qoraalkaas waa naloo sheegay bal noo soo akhri sidaad u qortay aynu dheegnay marka inta aan sheekada ka sheekayn ma ilka casaan u wadaa iyo naagtiisa ama gabadha uu la nool yahay ma dadka guud ku socotaa ana idin sheegay idinka ma ogdi ana idin sheegay waxaan qoray warbixinta waxay leedahay ninka xaaskiisii quruxda badneed iyo ilmihiisii ay u dhashay ee uu ku doogsan jiray ka dhex baxay kadibna habar dhilowday ku faanay inuu guursaday oo maru u tahay kadibna dhalla qamraa intuu ka laacay isu mooda libaaxa leenta jiifa waa ruux habaar waalid ku dhacay baa idhi mustaqbalkiisii wuu seegay baa idhi mana mudna ayaa idhi inaan la sheekaysto u diirnaxo ama walaal iyo saaxiib ka dhigto ayaa idhi qolaksan ku idhi haddii uu wax maqlaayo ayaa idhi waxaan leeyahay dhalada qabrada iska tuur habaar qabe habartaan dulowda ee mustaqbalkeeda seegta ka agtag dulliyahow fadlan ilmahaagii quruxda badnaa iyo xaaskaagii sharfaneed u laabo oo ubadkaadana ha iil ha badin naftaadana cadaab ha barin hadalkaasi ma hadal xunba ma hadal gafaha dadka marka waxaan u sheegayaa iweydiiyay ilka casi iyo islaantaasi ku socotaa ilka casi intaan ku sameysay moogtiin marqaati ma ka tiin waxaan ma sameeyay ma ilmihiisii ka dhex tagay iyo xaaskiisii ma islaantu loodo guursaday hadday saata ii soo sheega waa asaga qofkan ku wado hadduu sa ahayn intaas aan soo sheegay ha ku riixinina ma aha asaga qof kastoo meeshii bugto asagay balbashaa laakiin ani waxaan la hadlayaa waa hubaa inay kumanaan yihiin waxa aan la hadlayo oo hal qof ahayn waxaan hubaa oon ogahay oon aqaanaa oo kubay ila dhasheen kuwo mataqaan isku abtirsinanahay kuwo magaca Soomaaliyeed wadaagnaa rag Soomaaliyeed oo gabdhihii ay qabeen ee sharafta badnaayay ilmahoodii ka soo tagay oo intay qamriga barteen dhala xunjiidaas ana walaal bilaah soo snapchat xisdawada markaasoo sidii naagihii make-up marsanaya make-up iyo sidii gabdhihii marsanaya markaasuu wuxuu ka soo dhex baxayaa guri ay ka shidan tahay ayadaha quraanka iyo suuradahooda habeenka raxmadda iyo malaa'ikta joogto ka soo dhex baxaya markaasuu wuxuu guri dhamaa uga tagayaa ilmaha iskuulka geyso ka carraya bas markaasuu wuxuu tagayaa guri qiica iyo shishad isaysto qaaca soo markaas arkay ilmo soo subax soo iskuulku sii wado habaar kugu dhac waa habaarayha kaas markaas arkaysaa mid la leeyahay waa jugta culus oo intaas ay ka soo laaceen oo balaayo dhan soo sabaysay oo meel kasta ku caayan isagoo wada oo isla sawiraayo oo ku faanaya oo ilaa ilmaha iskuulkii geewriya ka xil hore wariya arkaysaa ma qofkaas ilaaha idinku dhaariyo ma qofkaas habaarneen wariya Soomaali mustaqbal xumo xoogan baa meel kasta ka jirta maanta waxa la rabaa qofka aad walaalaha tihiin inaad ugu hiiliso wanaaga wariyaana waxaynu aragnaa nin baa gabadhu qabo furaya waa ku fur waa astaga waa ku furu leey gabadha markuu furo biilkina waa ka goosanaya hadda todoba curug ama shan curug ama saddex curug ka dhalay ama gabar buu ka dhalay ama wiil buu ka dhalay hal xabo maalintaas uu naagta furay wixii ka dambeeya salaami maayaan hadday wactaa cunugaaga jiran maxay galu leeyo ku furay maxay soo wacneen cunugaaga gaajo dhimanay maxay soo wacneen leeyo ku furay waxnaaqsan yahaba waan saxan yahaba habeenkii naag wuxuu dheeloon inta wado oo meelaha shishada geeyaha ilmo kale oo dhalno ma taqaana habeenkii oo inta ii ka xawra ilmaha McDonald's ii ka xawra KFC ii ka xawra ilmaha waxa ii geysaa meesha cashi soo si baby
oo wada way xambaarsan yahay kuwa dhalan gaajo ibarka dhulku hayaan marka waxaas weydiiyey waryaalehe waxaan weydiiyey ma islaantaad furteen mise ilmahaad furteen ii kala cadeeya furiinka dhacay xaguu qaabilsan yahay ma islaantaa waxaad furteen mise islaanta ma isfurteen mise ilmaha isfurteen waryaa doqonow waxaa dhashay dhulka marti loo yahay kuwaas kale waajib waa ilmo kaloo adugu oo aan weli qaangaar ayna wax siiso islaamaha kale dhalan waa waajib oo fiicanta daa awoodina siiso ila iskuulka geysana waa waajib daa qaadi karto geeykat laakiin kuwa dhashay al-awwal xaq ugu leh ayaga xanaane xaqooda si xaquuqdooda ilaali wax u qabo ilmahaaga waxtar dulliyo dulligiisa kale meesha af urbadnaan wariyaa guri qurux badan baad ka tagtay ku soo laabo gurigaaga wixii kaa qado iska sax wariyaa hadday naagtu laka tahay oy habaar qabteel soo hindhisa tahay ama ay tahay kuwaa shishada afuufaaya ee balaayada jugta culus daba taagan hadday tahay adeer ilmahaaga hala culoobin ilmahaaga jeclow ilmahaaga soo ogow ilmahaaga biilo u shaqayso dhiidkaaga ilmahaaga ha cunaano